شيخ عبد حي او كميدة مشايخ دا سوماليات ايا فرين وعيو غلين اهلا وداغي برشاد سوماليات حيلي لغو دا غلي بش باركيسان رمضان شيخ عبد حي ايا كشيكي يشروضها سون كهيو اني جبين كران تلالة دا ودن كسودا اي كورونا فيروس يو اري موكالي وحا نو شيغي ان عربدها لغا خاتو مرخا ايو حديدها اي سن لهين وحدي باتو اسيدا و شيغي شيخا سون كمركو قفكو سومي هاي irbadaha xididka laga qaato inay soonka furaayaan iyo in kale iyo talaalka la istalaalayo inuu soonka furaayo in kale marka soonka waxa fura waxa la yiraahdaa waa ma wasala ila aljawfi amdan waa wax meel furan oo gudaha caloosha wixii si kas ah loo gaarsiyo taasoo midna ama wax afka laga cabaha ahaato ama wax sanka qofka intuu ka galo hoos ugu dhaadhaca ahaato adu meel furan oo gudaha u dhaadhacaysa wixii ka gala ayaa soonka fura daawada la isticmaalayo oo midna ama xididka laga qaadanayo ama muruqa laga qaadanayo oo ama antibiyootika ama daawo kale ah taasi soonka ma furayso maxaa yeelay wax guda u dhaadhacaya ma aha qof waxa dhici karta marka soo ay u socotay daawo irbada ay u socdeen inuu soonka ku soo galo oo marka maalintii la irbadeynay marka uu ka shakiyo oo yiraahdo seen yeelaya dadkaasi soonkoodana way wadanayaan irbadoodi ay qaadanayeen caadiga ahayna waa ay qaadan karaan soonka taasi ma furayso talaalkuna irbadaas oo kale ayuu la mid yahay marka isma diidayaan qofkii in ama la talaalo ama in uu yacni uu qaato irbadahaas aan gudaha u dhaadhacaynin oo calooshii aan gelaynin oo daawada ah ee qofka caafimaad ahaan loo siinayo xajka markii la gaaro waxyaabo waxaa jira mararka qaarkood hadba xilliga marka la joogo si dadku ay u xajiyaan lagu soo daro shuruudaha lagu safraayo horey waxa uu macnaa baasaboor qofku inuu haysto inuu tikid goosto inuu fiisa haysto buug caafimaad inuu wato waxyaabo saas oo kale ayaa horey u jiray hadda waxaa nagu cusub maadaama cudur cusub oo COVID-19 la yiraahdo uu jiro oo caalamka oo dhan khalkhal geliyey talaalkiisana meelo badan uu ka socdo adduunka oo dadku istalaalayaan in shahaadada talaalka qofkii xajka aadayay inuu talaal soo qaatay in la isweydiiyo ayaa shuruudahaasi dhici karta in xaajiga la weydiiyo marka haddii ay taas dhacdo oo xajka waxyaabaha looga baahan yahay in lagu aado ay noqoto in qofku uu talaalkaas shahaado uu ka haysto si qofkii xajkiisa uu aado waa inuu talaalkaas haysto abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada jowhar